kulle talab badan baan iga horeysa laakiin aniga seen leeyahay maanta gadaal uma noqonahay candidate baan ahay insha allah up to the ballot I'll be there insha allah we'll be there we will work with those who are with us with those who are like-minded to make this a reality I want your support I want everybody's support Mandera waxaan ugu isinaya saad ogtihiin ayaamahanba hadaan nahay beesha cidda daraawa oo garra ah waan sumarneen waxaan joognay taakaba muddo 11 bari ah 22 November ilaa 4 December kulley waxyaalihii cidii kale sameynayeen baan sameynaynay dadba yacni u taagan gobnada Mandera kulley inaan kala baxnaan rabnay waxyaalo badan baa la soo maray kulley ma dhexgalaayo laakiin ugu dambeystii maalinta taariikh 4 ah go'aan baa la gaaray go'aankaasna aan naftayda meeshaan wax ka dhahay arrimo culus baan ku hadlay waxyaalo badan baan dhahay marka kadibna kulley markaan saalayna maanan tashanin marka kadambe markaan soo noqday arrimihii waa ilaan ahaayeen waayeen ileen markaan aniga taagnaa gobnarkii Mandera County baan u taagnaa dad badan oo maaragtay 4 sano iyo 3 sano kusoo wada jirnay baa jira marka arrimihii waa ilaa ahaan waayeen midi kalena haddee maadaama hadda ilaahay inuu yiri washaawiruhu fil amr waidaa casamtu watakuu cala allah waan maaragtay tashtay taladii marka waxaa istuustay inaan arrintay maanta meesh ku yiray haddaan meeshaan aan joogino meeshii hore aan joogo kusoo noqdo yaa ka waran midda kalena kolley aniga musharax baan ahay musharax gobnaka Mandera County aan soo sharaxay waxaan soo sharaxay inaan maaragtay arrintaasi aan wax qaban karo inaan miisaankii shaqadaas aan buuxin karo aniga hadda iyo sharaxaya madaxnimada marka marar waa lagu shaqaday sharxi soo bixini midda kalena dad baa ku soo baxsada labadii arrimoodba haddaan soo sharaxo oriqiilka hadda nabiga ilaa yuusuf siduu yiri marka igu dhiib ii dhiiba yacni miisaaniyadda imaaratay stoorka ii dhiiba anaa amaana aan cifdin karaa cilmina waanu qabaa yiri aniga taasaan taaganahay kolley waanu qabaa cilmiga amaan waan ahay maxaayle muddo dheer aan ka shaqeeyay dowladda muddo dheer ayaa maaratay xisaabaha weyn iyo maaratay balaa ka shaqeeyay wasaaraddii roads oo budget qariib 100 billion ayaa marka PSU aha wax ceebo naga soo gaarani malaha marka insha allah aan aaminsanahay county Mandera haddaan maaragtay gobnar u noqdo inaan maaragtay wax weyn ka qaban karo oo maaragtay maamulka iyo maaragtay xoolaha ummadda inaan si fiican u dhaqaaleyno oon xifdin ayaan aaminsanahay midda kalena kolley qofka day kusoo bixinayna waa inay doonaan nin cilmi u leh cibrad u leh aqoon u leh inay soo baxsadaan waana aaminsanahay aniga inaan intaas leeyahay maxaa yeelay Mandera County muddo dheer aan ka shaqeeyay anigoo yar oo injiniyar aan ka shaqeeyay anigoo provincial water engineer aan ka shaqeeyay anigoo farmer secretary Nairobi joogana waxaan ahaa maaragtay qof ka shaqeeyo Kenya idil marka Mandera-na waan garanayaa kolley Mandera arteeda hadii maanta lii dhiibo qof barbarada maaha babarin kari maanta inaan barto yaa meesh degan yaa meesh degan yaa saae kutulo waa xagge baanis waa inte gaari waafi oo maanta la hogaaminaayo oo dad la baray ama dad la baray miihi marka reer Mandera haddii aad kolley haddaad i doorataan waxaan rabaa ah haddii ilaahay meeshna kaa doorataan inaan meesha ka soo bixi karo dowladdii Kenyana waan ka shaqeeyay haddana baarlamaan waan ka shaqeeyay shirii sharcigii Kenya loo soo dejiyay waan garanayaa nidaamkii wax loo qiibiyana kolley anaaba goobjoog ahaan garanaynaa anoo parliament secretary ahaan anoo yacni safiir ka ahaan ee qaahira iyo meelaha
مركا مدن دولتنا مركا ذات لوكال كشغيسي بروفيس كشغيسي هيركوتر كا يو ناشونال با مركا كل واحد دور يعني هاد دمنا ونا ما جرينا ملاينا يا مركا إن شاء الله أرن ما هندول جوه هنا دول حلو جوه ده أرن ربع وين هاد بلانينج سميسا وين هاد مارتة باجيت سميسا وين هاد مارتة بلانينج سميسا أو لشغيسا نمين كي أسمبلي كشغيس أو برلمان كي مندرة إلا شغيسا كل هرت وحنات كشغينه هاي مركا رسمال كي مندرة لجين هاد لجين هاي كل إيبا وأنا كسر شغيني هوران كسر شغيني مركي كونستيشن مرسوب لها جاين هاي وأنا كسر شغيني مركي سنسر 209 لها جاين هاي كل وان جدال إن حساب تركوب لسوي هو مندرة تركوت كده إجبرتو على كل واحد لباتن برا بسوا مري لايك كونستيشن كينيا أوجيدين أو عدد أو رعب ولا يسين 2010 كونستيشن كازو حبنا كيني كل مندرة يو جير إجاريسا NFD تلك أمان ولا كينيا بعد تلك أنا كل العقم ميزان في عام باه الله وعنا كل الله شرع عن كلنا مركا إن شاء الله وقت ودين بري ودين حصول مري سنة ك مركا شن سبع ولا بدلا every five years ولا بدلا يا last يا واحد نقبض على وقتهين إمارة العقد اللي جت جربي كل العقد اللي ما جرينا دجال كي أمرني أنا نبتدي شقام هو أي شيء ما نكاه أنا ممكن مركا حقا حقي دوك هنا أون دجال لما يسامو يلي مركا ماشى مندرة ما أنت دتك عصميه يو ناشونال كم عصمي وما عم بمبرنو أرماج كو بردي نورسيسي دور ديفي أجر يلو إيش يلي دوبا ما دام أجا أنا أنا ربي مداني بيش تче ربي مداني تче تكلة غابس نميل عندورا لكنه أكما ربي مدان أرجيني كنمي ماذا هو يرين غابسي موي نارجي ندورة تباكين بيش تче مركا إسلين ندورتني ندورة برلمان ندورتني برك ما إذا كسي أجيدو قو مديرا the county governor Mandera in Dandabu marka duuba ujeeshna kasi wato sharaxe marka yoga jeenelle umam malaynaayo inaan noqon doono qof aadilnimo ku dhaqanayna umam malaynaayo in Mandera aadilnimo ku wadno in dad meesh degan kulli maaratay intaan kareyno haqqood aan siino dulka wax loo qabto waana dhihin maanta aniga nin darawan ahay darawan u shaqeynaa darawan badegno island gooniya darawo waxay dhex degan yihiin Soomaalida kale oo Mandera aloolana aan qabno namta kolleeda aloon fuunu fi kusla qabtu aloon qabnu fi amaanta le nami maxaasi do gabna Mandera no boliskeena di waqti niga shaqay naga shaqay aga shaqay midaxmo yakmo isab rabbi sali tulleenteena yurabu nungay ak o jelle beyna amma mo yaani amma da criticism nam criticize ne kuna kanta e waqti heena inyaana yelu laakin wax Mandera u fiican ya no fiican wa Mandera fidat nu fiye tor mo ya si fidat kasriyo wa nam ci fidat nu fi mo kasibi marka du kasibo bu ya no jikan insha Allah gamna ma yarale tawchu nandeeno waana sankadaddu meela jootamba Soomaaliya degan Mandera County garra dugodiya murala mahay kona tribe marihan adas kulligiin inaad soo baxdan oo maaratay markii waqti gaar ah dooratan kulli campaign waxa uu mandoona inaad dooratan marka hawlihii Mandera ka wadno meesha ay taaganta ka wadno insha Allah akam yani labsuni walla xidii tigundo akam dibisi di qaysan waan ka jawaa nadu jira arintii leeni arintii wali tashada wada tashi ayaa lagu wada insha Allah Kenya maada constitution ku qaba constitution Kenya ku qaba public participation arin socon karto malaha ila ma shicibka loo geysiyo oo dalka geystaan arintaasna waa arin aan ogahay marka kulli participation progress service na sameeyna sidii xaqaani ah shay macquula in maaratay ummad lagu dhaqo oo maaratay waqtigii abaarahana kulli abaaraha laga hortago lagu dadaalo oo Kenya di kale national government la kaashto ayaan diyaar u nahay marka nafaaskaasi inaan nisaayna nisiisan marna marka waxaan rajaynayaa walaalahay kale oo gabadhnimo u taaganna inay u sheegaan Mandera
mahai ukapten. Boleh mai, nanda kita ni. Jadi Mandera mahai ukapten, Mandera mahakak garanain, Mandera seuta Allah. Dakar orang leh cakap kuli bayi garanain, tu tu garanin wang jiran, mereka akam wang kapa cujiran. Dib Mandera, Mandera wah dulu sa dib badan. Dural marate degali sokhe kasodo murulba ilaahay noo kariyo degala marabno laakin dad garanaayo oo wixii meesh ka socdo garanaay ay wax ka magara qofan taas yani warkahay ma ka wan karo marka waxa la yir Mandera hal yaan dhin kamna aan doornayna wiilkayna doornay yani waa dhin inaan garanaay ninkan waan garanaay boogi laakin yaa laga dhigin way ina daadamaarate qof wax ka wan kara mahalla kaban kara in karee ibrada muqawa in la raho marka taasan idin ka cusanaya marka civic education badan baan baahnaa maxay leeyahay madaxdiin madaxdiinnaay ina runtii idin sheegno meel ma aragtay iska mugdiya inaan u jeesanino at least waxaan faahfaahsan u kaano waanu tukuma yirani kumrubaaki yirani yoosan seetan mumadi urbaaxeenna duub aknu firta alle qarin seena mumadi naam gudda Nam guda experience kamu kerabu sudah aku. Kaduba wan ofulle hikman ofe ofe duba akasi ini hakki kamu kamu kau kenyafi hakki lawa kenyafi karena mendulu mereka akasi itu, ini kan mendukung tuan ini kau lawatoh mendukung tuan ini omar tiada proxy luhur tu, ana in charge mesin juga kan nukon aja wan nuk jualan ini kau ya. Sekadar PMP atau anda go paman sekretari, anda ga accounting of service kah? Mana audit query mahil in my life? Anda go alir rabo, lama arke marka PS atau syarikat bahawa anda go paman sekretari Rosa, ayah resign grey 2007 to run for elections, just because I want to serve my people. Nobody ever who's a paman sekretari of Rosa resign willingly. Many people today believe that I'm a very rich man because I was a PS Rolf. God knows what I have. I'm not going to say, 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 Governor Mandera Nako, Laakai Yesho, Malihi, Kale Kaderek, Guria Kadeso, Malihi, marka kooto qabadi inta soo baratay oo aad maratay ilaahay ku baray oo soo martay kale experience ka sii dadka sii u baleeyay motivation oo maratay personal maqabi not self interest interest to ay wala marka walaal aan ka cusanahay Mandera tihiin booy wuxuu yiri siyaasan baya may shan baya Siasambaya, Meisambaya, Hawaii, Talahun, Walurfada, Marka Talahun, Yana Kavanin, Marka and Marates de Gino, Kule Talaban Banegoresa, Lakianiga, Saint Lay, Hemanta, Gadal Monogonai, Candidate Banai, Inshallah. Up to the ballot, I'll be there. Inshallah. We'll be there. We will work with those who are with us, with those who are like-minded, to make